madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa waxa uu maanta furay shir weynaha geedi socodka dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha dimuqraadiyadda dalka iyo sidii ay talagelyo uga heli lahayd bulshada arrimaha dimuqraadiyadda. Barnaamijkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Madaxweyne gaas ayaa waxa uu ku dheeraaday arrimaha dimuqraadiyadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka puntland cabdifatax saciid caynab ayaa waxa uu faahfaahiyey arrimaha looga hadli doono shirkan iyo inta uu socdo. Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in barnaamijkan uu haatan ka shaqeeyo 6 degmo oo ka mid a Puntland. Shirweynaha muhiimaddiisuna waxa ay tahay inaan dowladdii iyo bulshadii degmooyinka joogay ay sahor fadhiistaan oo wixii la gaarsiiyey ay bulshadu soo bandhigto, dowladduna ay dhegeysato dadweynaha degmooyinka jooga ee shaqadaas aan qabannay ka marakici doona ama ka hadlayba already inaad dhegeysano wixii naga aadanaa ka tiraahdo. Waxaan rabaa wax inaan ka faahfaahiyo forumka madaxweynahan waxaa ku mideysan oo isugu yimi uu ka dhexeeyaa wasaaradda dastuurka oo liidka ah, hay-adda Diikoniya, iyo 3 hay-adood maxalliga ah oo kala ah SDO, SFS iyo WAWA oo barnaamijkan muddo 3 sano ah waday. Wuxuuna ku egyahay barnaamijkan bisha 4/2019. Muhiimadda aan shirweynaha aan ka filan inay ka soo baxdaan waxa weeye inaan u helo mashruucan inuu ku helo extension ama sii wadid, isla markaana laga sii ballaariyo degmooyinka 6 ay hadda ku kooban yahay. Puntland way ballaarantaa, 6 degmo keliya maaha. In mashruucan degmooyinka oo dhan laga fuliyo oo ay helaan in jaanis degmooyinka kale oo hadda aan helin, bulshada degmooyinkaas lagu tababaray inay ka qayb qaataan in ama ay gruubka maanta la sharaxayo looga hadlay, waxaan rabnaa inay soo gudbiyaan aragtiyooda bri oo kale ama bri bulshada sii socon doona ay soo bandhigi doonaan wixii la baray iyo waxyaalihii maaragtay inta uu barnaamijkan soo socday ay ka faa'iideen. Dadweynaha barnaamijkan qaybta ka ahaa ee degmooyinka ka socdana ay si gurubguruba ay ugu munaaqashoodaan ama iyagu dhexdooda isu bartaan in degmooyinku degmo walba gobolka bamadu degmo ka socota gobolka bari degmo ka socota walba iskama hayaaniin, waxaadooda inay isbartaaniin oo ay maaragtay ay isdhexgal bulsho ay halkan ka abuurata ayaa muhiimadda shirka qayb ka ah. Waxaanu shirkan kugu soo dhaweynaya inaad noo daahfurto wixii ka soo baxana insha allah waa idinla wadaagi doonaa. Wanuteedku waxaa soo bixi doonaa shirka markuu dhamaado biri oo kale qalbihii ayaan soo sii deyn doonaa. Haddana waxaa ugu yeeraya madaxweynaha dowladda Puntland sida official ah unoogun kuusha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka hadlay Soomaaliya iyo arrimaha dimuqraadiyadda iyo taariikhda uu nidaamkan dimuqraadiyaddu ku leeyahay Soomaaliya. Hawsha wadaan kow waxa la yidhaahdaa civic education-ka oo hadda aad maxamalan inaad ka wadaan degmooyinkaas waxa weeye dadka wacyigelinta lagu wacyigelinayo dimuqraasiyadda iyo waxay tahay iyo qaabka loo wajahay in xoog la saaro oo idi wax xusuustaa bilowgii markaa nimid hay-adaha waxaa noo imaan jiray EU-da iyo dowladda noo imaan jiray waxay noo jireen guddigii goormaa la magacaabayaa waxaa islaa marka guddiga la magacaabo dhaqaalihii waa imaanayaa yacnii hay-adihii danayn jireed waa soo imaanayaan maalinta guddiga aan magacuna noogu dambeysay waxyaabaha la yaab kale waagidna waxay bilaabeen inay yidhaahdaan maye Soomaaliya oo dhan baa wax ka samaynaynaa election. Marka national election-kaas ayaan muhiimadda siinaynaa ma siinayno election-ka dowlad goboleedyada meel kale u wareegeyno howlo kale nala galay. Waxaan rabnaa marka civic education-kaas inaa wadaan runtii waa wax weyn weeye. 6 degmo ka bilaabatay, 6 degmo kale lagu daro, 6 kale lagu sii daro, dalkii waa la gaaray intiisii ka alxamdulillah waxa wanaagsan. Maanta facilities badan baa jira, waxaa jira maanta internet age baan ku jirnaa. Ninka baadiyaha joogaahi telefoon buu wataa, cellphone buu leeyahay, sahal buu haystaa. Kama jirin adduunka waagaas, guri walba internet baa ku jira,
social media facebook iyo twitter iyo whatsapp iyo baa lagu wada jiray marka waqti ay kaga haboon tahay wacyigelin dimuqraasiyad hanuunin ma jirto maanta social media waxa xun loo isticmaalayo ya la maanta waxa xun baa loo isticmaalayaa ba dhanka wanaagsan loo isticmaali karo dadka loo wacyigelin karaa marka is a time waqtigii waxaa la joogaa hawshaasi ay bilaaban lahayd si fiican u hargelin lahayd imkaaniyaadkiina waa jiraan facilitieskii waa jiraa maanta ugu wanaagsan tahay dadku maanta waxay gashan yahay waqtigii aan ka hadlayno xataa af soomaali ma jirin farta xataa lama qorin dadku waxma aqrin jirin qofka lugad gaar a aqoon ama ingiriis aqoon ama talyaan aqoon ama carabi aqoonin waxma qori karin maanta qof walbaaba fartiisoo ayay wax ku qoranaya wax ku akhrisanaya intaasoo website intaasoo social media jira yacni communicationku waa very easy dadka si loo gaaraa waa sahlan tahay man inaad samaysaan baa la rabaa kow arrinta uu ka dhawaajiyay walaalkeena waxaa malanaya qofa arrinta ka dhawaajiya ahayd in laga bilaabo waa run dimuqraasiyadu kama bilaaban karta top waa inaad hoos ka soo bilaabataa bottom up approach federalismka noocaasa marka doorashadu waa inay ka bilaabtaa deegaanka waxa u horeeya oo dimuqraasiya lagu dooranayaa waa inuu noqdo mayorka inuu noqdo ya kabacda loo gudbayaa national level oo madaxweyne iyo puntland loo gudbaya waxa ay ka bilaabanaysaa waa localka meesha wax kusoo unkamayaan waa salka weye asaabtu inay ka bilaabataa la rabaa tan kale ee kabacda markaa sii soconayna oo gudbayna hadda dowladdan waxay tiri federaalka ahi one person one vote 2020 anugu ilama aha qolay yani rajadayda in one person one vote soomaaliya ilaa dalka la xoreeyo oo la xasiliyo oo shacab laga saaro oo ummaddu isqabsato oo wax badan baa ka horeeya shaqa badan baa ka horeysa laakiin haddii meel doorasha ka dhici karto 2020 waa inay noqotaa puntland sababta iyadu waa nabad wakiiba sagaashan iyo sagaal dalkeennu waa nabad waa peace jaamac ciise maxamuud star tv garow